ma islaamka ayaa sida sameynayo? Ha i weydiinin su'aal ee jawaabteeda ku dhibayso. Kadib sanado badan oo naceeb iyo dagaal uu kala dhexeeyey rasuulka iyo asxaabtiisa, ma la filaynin inay dhammaadkeeda ay noqon doonto inuu soo islaami doono geysigan weyn. Subxaana almuqallib alquluub muqayir alaxwaal, wuxuu ahaa saxaabiga mid da'diisa dhadhaxaad ay tahay markii uu soo ifaayay nuurka islaamka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu geesisanaa carab uguna siyaasadda fiicnaay xagga dagaalka. Wuu islaami lahaa siday u islaameen saaxiibadiisa, waana haddii uu aabbihiis ahaan lahayn. Yaa u malaynaysaan aabbihiisa? Waa kii alla uu kusoo dejiyey sagaal aayadood oo ilaa qiyaamaha la akhrin doono. Aayaddii ugu dambaysana waxa ay sheegtay in uu yahay wacal. Markii uu hooyadiis weydiiyeyna waxa ay ku dhahday waa sax, waana cabdushamsi waliid ibnu muqiira, asagana waa khaalid bin waliid bin muqiira, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha quraysh ee farakutiriska ah. Wuxuuna khaalid bin waliid ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii dhex maray muslimiinta iyo gaalada quraysh. Marka laga reebo dagaalka bader, waxa uuna ku maqnaay dhulka shaam. Markii la gaaray dagaalkii uxud, waxay quraysh ka dhigteen garabkooda midig farda fuulihii Khaalid bin Waliid, waxaana joogay bidix Ikrima ibnu Abi Jahal. Dagaalka ayaana bilowday, Khaalidna kor ayuu kala socday ilaa markii dambe Quraysh la jebiyey. Falaarleydii uu nebiga ku dhahayna ha ka soo degina buurta, xataa haddii aan guulaysano ama na la jebiyo. Markii ay arkeen muslimiintii oo guulaysteen, Qurayshna ay carareyso, waxa ay ka soo degteen buurta, waxa ayna bilaabeen inay gurubsadaan hantidii Quraysh ee ka carartay. Hadalkii nebigana sallallahu calayhi wasallam waa ay jebiyeen. Khaalid bin Waliid ayaana arkay uuna ka faa'iidaystay fursadaas, waxa uuna dhabarka ka jibiyey muslimiinta. Waxa ayna maalintaas ka dileen 70 saxaabi, waxaana ka mid ahaa Muscab ibn Cumayr oo ahaa kii calanka u siday muslimiinta. Sidaas ayayna ku guulaysteen dagaalka Uxud Quraysh. Maalmaha waa ay soconayaan, waxaana la gaarayaa dagaalkii Qandaq. Khaalid bin Waliid ayaana sidoo kale ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee Madiina Almunawara soo weeraray. Waxa ayna go'doomiyeen ilaa muddo, ilaa markii dambe Alla uu ku diray mid ka mid ah ciidamadiisa oo ah Dabeel iyo Argagax, wayna laabteen Quraysh. Khaalid bin Waliidna naceebka uu islaamka u qabay awgiisa, waxa uu iskaga baxay Makka marka saxaabada rasuulka ay soo galeen Makka ayaka oo cumraysanayaan. Xaalkan wuxuu soo saaray dadka kuwooda ugu xun iyo kuwooda wanaagsan. Yaa u malaynaya Bilaal ibnu Rawaax oo ahaa addoonka Umaya ibnu Khalaf inuu sabraayay sabarka geesiyaasha oona aamusahay aamusnaanta buuraha? Wallaahi jiifitaanku meeshaas jiifo waxay ka wanaagsan tahay oo wana ka fiican tahay istaagitaanku istaagsan yahay Umaya ibnu Khalaf. Ma islaamka ayaa sida sameynayo? Ha i weydiinin su'aal ee jawaabteeda ku dhibayso. Khaalid bin Waliid ayaa nooga sheekeynayay qisada islaanimadiisa, waxa uuna dhahay Allaha ka raali noqdee, waxaan arkay nebiga sallallahu calayhi wasallam ayada oo la joogo wakhtiga salaada duhur. Wakhtigaasna waxa uu dujinayay saxaabadiisa, waxaana nafteyda iska dhahay maxaa u dhabar jibin la'dahay oona u dili la'dahay ayaka oo dukanayaan. Wakhtigaasna muslimiinta waxa ay ku sii jeedeen kacbada, anigana gadaashooda ayaan joogay. Wuxuu dhahay markii ay dukadeen salaada duhur, waxaan isdhahay waxaa weerareysaa salaada casir. Wuxuu dhahay Khaalid markii la gaaray salaada casir, wuxuu dujiyey nebiga sallallahu calayhi wasallam salaada cabsida, waaba ayadoo Alle uu u waxyooday in aan weerari rabo. Wuxuuna dujiyey saxaabada kala bar, kuwa kalena waxa ay qaateen digtoonidooda, waxaana qalbigayga ku soo dhacay in uu nebigan la yimaaday xaq. Midi kale asxaabi ma taqaaniin qof kala socday wakhtigaas nebiga oo welibana la dukanayay? Waa Waliid bin Waliid ibnu Mukhiira oo ahayna Khaalid bin Waliid walaalkiisa. Waxa uuna dhahay wuxuu i weydiiyey rasuulkii Alle, Khaalid bin Waliid aaway? Anigana waxaa dhahay Alle ayaa keeni doona rasuulkii Allow. Wuxuu dhahay nebiga, Khaalid waxa uu leeyahay caqli, mana ku hoggaaminaya caqligiisa ilaa khayr mooye. Wuxuu dhahay Waliid markii aan hadalkaas maqlay waa farxay, sababtoo ah Waliid waxa uu u jeclaa si aad ah walaalkiisa Khaalid. Wuxuu dhahay waa raadiyey waana waayey Khaalid, waxaana rabay inaa ugu bishaareeyo hadalka rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo in uu raadinayo. Markii rasuulka iyo saxaabadiisa ay ka baxeen Makka, waxa uu u qoray Waliid walaalkiisa Khaalid waraaqad uu ku leeyahay, Khaalidow caqligaaga intuu ka aaday islaamka, caqligaagana waxa uu ahay mid weyn, nebigana waa uu ikaa weydiiyey. Wuxuuna dhahay rasuulka, Khaalid oo kale islaamka ka tagaayo, wallaahi haddii uu Khaalid awooddiisa uu siin lahaa islaamka uuna ku caawin lahay, sidaas ayaa u khayr badnaan lahayd. Haddii uu Khaalid nala joogi lahayna waxaan siin lahayn hogaaminta. Khaalid bin Waliid waxa uu dhahay markii aan akhriyo waraaqadaas, waan farxay waana dhoola cadeeyey. Waxaa dhahay aniga miyuu iraadinayaa nebiga? Kadibna waa fikiray, waxaana isdhahay waxaa aadaa Ardul Xabasha, laakiin halkaas waxaa jooga boqorka Najaashi oo islaamay. Kadibna waxaan isdhahay ma waxaa aadaa Furus ama Ruum, ayakana ma jecla Quraysh, waxaana naga dhexeeyey dagaalo. Kadibna waxaan iska fadhiistay gurigeyga, markii aan jiftayna waxaan riyada ku arkay anigoo ka baxaya dhul ciriiri ah oo qodxo badan oo welibana aan galaayo dhul cagaaran oo qurux badan. Markii aan soo kacayna waxaa raadiyey qof riyada ii fasiro,
waxaana lagu fasiray dhulka ciriiriga ahay inuu yahay aniga oo ka baxay diinteeda oo waliba aan galay diin fiican oo wanaagsan waxaan ogaaday in diintaas tahay diinta islaamka aysan ahayn diin kale markaasna waxaan go'aansaday inaan aado nabiga sallallahu alayhi wa sallam laakiin waxaan isweydiiyay ma waxa ka tagaysa saaxiibadaada kadibna abu sufyaan ayaa maqlay in uu qaalid rabo in uu islaamo uu rabana inuu hore u sii kaxaysto dhowr saaxiib qaalid ayuu u yeeray waxa uuna ku dhahay qaalidu waxaa maqlay inaad ku fikiraysid inaad diinta muxammed aad gashid marunba waxa uu dhahay haa waa sax kadibna abu sufyaan waxa uu u yeeray cikrima wuxuuna ku dhahay qaalid waxa uu rabaa inuu islaamo cikrima ibnu abi jahalna waxa uu dhahay aniga ma rabo inaan islaamo laakiin imaqal abu sufyaanow haddii aad isku daydid inaad wax gaarsiisid qaalid ama aad dhibtid asaga diintiisa ayaan gelayaa mar qaalid waxa uu u tagay cikrima waxa uuna ku dhahay waxaan arkaa in diinta muxammed ay faafayso waxaana u jeedaa inuu xaqa ku sugan yahay anagana kibir iyo santaag ayaa naga reebay marka maxaa ii raaci la'dahay oo islaamka ila geli la'dahay wuxuu ku dhahay ma waxaa gelayaa diinta islaamka weliba asaga oo dilay aabbahayga yacni abu jahal kadibna qaalid waa uu ka tegay cikrima waxa uuna aaday cusmaan ibnu dalxa waxa uuna ku dhahay cusmaanow waxaa rabaa inaa gala diinta muxammed asagana waxa uu ku dhahay aniga xataa waxaan ku fikirayaa middaas qaalidna waxa uu dhahay markii aan maqlay waan ku farxay middaas waana soo baxnay aniga iyo cusmaan annagoo waddada ku sii jirnana waxaan aragnay cumar ibnu caas oo ka imaaday ardul xabasha waxaana ku dhahnay intay u socotaa cumar ibnu caasna waxa uu dhahay aniga waan ka cabsaday markaas inaan u sheegay inaan u socdo nebiga oo islaami rabane waxaana ku dhahay idinka ii sheega marka koowaad qaalidna waxa uu ahay geesi mana cabsanaynin waxa uu dhahay waxaan u soconaa inaan islaamno wuxuu dhahay cumar ibnu caas anigana ima soo kaxaynin ilaa middaas mooye saddexdooda waa ay israaceen waxa ayna galeen madiina almunawara rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu ogaaday in qaalid allaha ka raalli noqdee iyo cumar ibnu caas iyo cusmaan ibnu dalxa ay u soo socdaan inay islaamaan waa uuna ku farxay middaas waxa uuna dhahay waxaa soo islaamay raggii ugu muhiimsanaa ee quraysh markii uu imaaday qaalid nebiga dhar qurxoon ayuu soo gishtay inta kale qisadan waxaanu dhammaystiraay qaalid binu weliid waxa uuna dhahay markii aan u galay nebiga madaxiiga ayaan hoos u dhigay aniga oo ka xishoonaayo maxayle waxaan ku dilay dagaalkii uxud saxaabo aad u tiro badan nebiga ayaan u fafakanaayay markii uu arkay nebiga aniga oo soo galaaya masjidka wuu dhoola caddaynaayay ilaa aan ugu tegay wuxuuna igu dhahay qaalidow soo dhowow anigana waxaa dhahay waxaan qirayaa in aad tahay rasuulkii alle markii aan qiray oo islaamayna waa uu farxay rasuulka wuxuuna dhahay waxay mahad u sugnaatay allihii ku soo hanuuniyey anigana waxaan ogaa inaad leedahay caqli kaasoo ku tusaynin ilaa khayr mooye naceebkii uu islaamka u qabay qaalid waxa uu isku bedelay jaceyl wixii markaas ka dambeeyeyna qaalid binu weliid waxa uu ku jihaadayay jidka alle markii la gaaray dagaalkii mu'ta qaalid binu weliid ma uusan ahayn hogaamiye waxa uuna ahay askari rasuulkana sallallahu calayhi wasallam waxa uu u dhiibay calanka sayid binu xaaris markii uu dhintayna waxaa la wareegay jacfar ibnu abi daalib asagana markii la dilay waxaa qabtay calanka cabdulaahi binu rawaaxa asagana saaxiibadiis ma uusan ka dambeynin waa la dilay ciidamadii muslimiintana waxa ay bilaabeen inay dib u laabtaan waxaana calanka qabtay saxaabiga la dhaho saabit binu arqam waxa uuna ku dhahay muslimiinta doorta hogaamiye ayaka dhanna waxa ay isku raaceen inuu calanka qaado qaalid binu weliid waana dagaalkii ugu horreeyey ee uu noqonayo hogaamiyaha islaamka markii uu calanka qabtay qaalid wuxuu awooday inuu niyad u soo celiyo ciidamadii muslimiinta markii maalinkaas uu dhammaaday ciidamada ruumna ay baxeen habeenkii qaalid waxa uu iskugu yeeray ciidamada waxa uu natiijiyey kaartidii dib u gurashadii ugu weyneyd ee caalamka soo martay badanaana dib u gurashada waxaa loo yaqaanaa jab laakiin marmarka qaar waa qasab khaasatan markii aad la dagaalamaysid ciidamo kaa badan oo welibana jooga dhulkooda ciidamada ruumna waa ay ku laba jibaarmaayeen muslimiinta qaalid binu weliidna allaha ka raalli noqdee waxa uu u ciyaaray kaarto waxa uu natiijiyey habeenkii taatiko ciidamada midig joogayna waxa uu amray inay aadaan bidix kuwii bidix joogayna waxa uu amray inay aadaan midig kuwa dhexda ku jirana inay isbeddelaan si ciidamada ruum ay u maleeyaan in ciidamada muslimiinta aysan ahayn kuwii ee la dagaalamaayeen lixdii beri ee hore sidoo kalena qaalid waxa uu amray ciidamada qayb ka mid ah inay fardahooda la fuulaan buur u dhoweyd meesha markii uu dagaalka bilaabo rabana ay ka soo degtaan buurta ayaka oo takbiirta akhrinaayo sidoo kalena inay kiciyaan boor si aan loo arkin tiradooda si ay ugu maleeyaan ciidamada ruum inay u imaadeen ciidamada muslimiinta gurmad markii dagaalka la gaaray ay sameeyeenna sidaas ciidamada ruumna ay maqleen takbiirta islaamka way argagaxeen ma aysan fahminna tirada muslimiinta qaalid binu weliidna waxa uu ku qaaday weerar waxa uuna u dhigay cashar aysan iloobin waxaa lagu sheegay saxiixul bukhaari in qaalid binu weliid allaha ka raalli noqdee inay gacantiisa ku jabtay sagaal seefood kadib ciidamadii muslimiinta markii ay ka dileen cadad tiro badan gaalada ruum ayuu hal mar waxa uu qaalid amray ciidamada inay dib u gurtaan ciidamada ruumna waa ay yaabeen ma aysan fahminne waxa ayna
isweydiinayeen sida u laabteen ayaga oo guuleysteen ciidamada Ruumna meeshooda ma aysan ka soo dhaqaaqin waxayna u maleeynaayeen inay tahay shirqo loo dhigaayo waqtiga Khalid bin Walid iyo ciidamadii muslimiinta ay sameeynaayeen dib u gurashadii nidaamsaneed ma aysan dhaweyn haddartana jaamacadaha military ayaa lagu dhigaa midaas Khalid ciidamadiisa waxa uu ku celiyay Madiina waxana ka hor imaadeen muslimiinta Madiina joogtay ayaga oo aflagaadeenayaan oona dhahayaan waxa uu ka soo cararay dagaalka rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ayaa difaacay waxa uuna dhahay ma ahan kuwa soo cararay ee waa kuwa dib u laaban doona hadii uu Alle idmo Khalidna waa seef ka mid ah seefaha Alle halkaasna waxaa noogu eeg qaybtii koowaad ee qisadii Khalid bin Walid hana ilaawin inaan muuqaalka laag saartiin waana mahadsantihiin.